سند كان يرتوي سمي وحبذني سدكو إيجا لتجاي كسبوتي يا صاحب كنقو إلهي أبركس يعني سند كوريت أي بحي وحو إيجا لتجاي دي ونو سعلي إلهي أبركس والله إله بحو والبزنو سعلي كرا سعلي سنة قمانا قنو باشا لسا أرتو كيالي إيجلي ووري وكيالا مركان قشتي أذين كنن مدوة نقطي يقول بأفريقيا نوعي هذا ما حاس إلهي أبركس إلهي أبركس والله أذكا سو دوالا مالو ونكسن ان halkan aniga daawan si wajal ka haynta qof kale laa walaakin ay haynta en horta halkan ugu horeen waxaan ugu hambalyeenaya team first january dhamaan dadkii january koodeeda dhashay waan u hambalyeenaya waxa la yahay happy birthday to you happy birthday to you happy birthday to dadka hadda dhashay Happy birthday to you. يعني ذاتك لم معنا ما تاريخ وكود جنوري كود جنوري مركز سومالي بدل فيسبوك مركز وحكوصة وضع عاية هالمر هالها صفرين هبل حلمي حمدي حليمة أبشر عثمان كاهي فارح كل جنوري فرست يا وضع إشتين كل جنوري فرست يا وضع إشتين واو يعني وانتو ضبطن أذيك مقال كده وانا يو كومنت يقولوا ذاك جنوري فرست ما دلتي وهاب بيرتي ذا ما كقبتها هاي مسي جنوري سكن على راتي كلي أذى قلها وقول مدة ذاك الواحد كويدينا جنر كحد مقال كعكدة ونسي جنر كحين تر قرمة أذى كسب برتي لو كسب حالي طبعا كي لباتنكا كوي لباتنكا لبي لباتنكا ما صحد مقال كده ونسي بس ده لباتنكا أي سبسكرايب صارتي هدي أجر كسبت سبسكرايب صار شالو صد مقال ده حاجة كلي سنة كي تجي لو كن لبي لباتنكا وحوها سنة عجيبة سنة سنديد هوريتو كدوانا اني اهانتيدا سند حسوس غوني اه ايله كلي سند كان وحان دي كره سند عجيب وها فكرك اديغا اقبتيت سند كاس يعني فكرك وحا لا غبنا اسكو ميدنهي ان 2022 كا هورتا وحان برتي صاحيبو اد وفربدان صاحيبداس ان برتي كو كميدا ايغي سي كلب صاحبدي ايغي سي كلب برتي كو وي خمادين او وخي نوقدين وجيغودا معني وي دمستماس وجيغودا سيدي اسك دغايين ميسان سي نوقنين او سي خمادين كو سيدا ان كفيلاي سي كسي وناكسن بين نوقدين وحالميدا وحالا غاباس انت ادغنا على كلنتي سيدو كلا سنه كان حاو بدن با قبصدي هادو الى راه لك نوقدو ان سفر اني اغلنه وحا يغو دنبيسه een markii aan aaday Hargeysa een sidoo kale tagarowe markii aaday gobolka Sanaag erigaabo baran safradaas ay ugu dambeysay walaal 2022 ka aha 2022 wax safar ah oo international ah maana sameen oo ma babixinbo 2022 waxa ugu dambeysay January sanadkaas isla yaani bishaan oo kale to January 2022 ka Muqdisho safarka ay ugu dambeysay ajib yaani safarka uu dheera sikastay ahaataba oo horeen halkaan waxaan hambali u mariyay team January 1st dadka oo January 1st wada dhashay marka xigtana een sanadka cusub asxaabta cusub ee janaa kusoo biiraysan waxaan soo dhaweynaa adiga raay salaamaya een waxa yaba aan qorsheynay sanadka cusub 2023 waxa ka mid ah safarro hadduu ilaara la ka noqdo marka safaradaas yani ma rabo inaan dhaho meeshaas aada meeshaas ka sii aada meeshaas ka sii aada in istiid aniga oo dhihi karo een aniga oo dhihi karo meeshaas aada bis wixii kala tuu iska imaanayaan sabta you never know what gonna happen pretty wixii dhacdaan oo warm weesid so marka January oo hadda lagu jiro maalmaha soo socdo haduu ilaahay karaal noqdo safar ayaan soo ahay safarkaasna waxa ku wajahanahay magaalada Muqdisho oo sanad laba sano igu dambeysay January 21 igu dambeysay haddana waa January 23 soo marka laba sano magaalada Muqdisho ay igu dambeysay oo ku soo laabanaya haduu Ilaahay raali ka noqdo isbuuca soo socdo isbuuc kale ku xiga bilowgiisa waa joogaa yaani next week marka yaani isbuuca soo socdo hadda lagu jiro maahan isbuuca kale bilowgiisa waa joogaa haduu Ilaahay raali ka noqdo laba sano kadib magaaladeena dib ugu soo laabto waxaan rabaa inaan arko laba sano kadib maxaa iska bedelay magaalada Muqdisho dadka ku xirnaa 2022 janaalkayga wixii arkay muuqaalo qurux badan oo ku saabsan magaalada Muqdisho
isla muqaaladaas muqaalo ka sii qurux badan ayaan hadda idin soo diyaarinayaa ilaahay raali ka noqdo insha Allah taala waxaan noqon doonaa sanad ajeeb ah waxyaabo badan ilaahay akamay wasugu la ahaabo inaan baxo aan waxaaba qorsheynaa kamid tahay midada kale to aan sanadka 2023 horta waa sanad bilaaba maanta taariikhdu ay ku tahay oo noqday ilaahay ha nooga dhigo sanad farxadeed sanad qof waliba hamiga mustaqbalka rajada oo lahaa mid ilaahay u rumeyo ilaahay ha nooga dhigo dad badan baa xanuunsan waqti xadirkan adiga aad muuqaalka daawanayo waxa laga yaabaa inaad dabaal degaysid oo iska faraxsan tahay maadaama sanad cusub la gaaray yaani taariikhdaada isbedeshay laakiin waxa ogaataa in dad ay xanuunsan yihiin oo dadka qaar xanuun oo ugu soo gaarayba aysan hadli karin dabaaldegi karin ayagana waxaa u rajaynaynaa caafimaad taam ah wixii xanuunsan dadka caafimaad qaban ilaa caafimaadkooda hawsaadiyo kulliya 2023 doqo waxay noqon doontaa sanad cajiib ah aniga waxaa idin sheegaa marka waxay tahay maalmaha soo socdo waxaa sameyn doonaa muuqaalo aan ku sii sagootin doono magaalada Istanbul oo sanadkan aad iigu dhegtay yani wax safar maana sameyn aad bay iigu dhegtay marka sanadkan waxaan rajaynayaa inaan ka soo dhunto oo magaaladaani maado meesha fun fashal iyo wareeb jawi lagu qaato muqaalo kale oo cajiib ah oo hadda aan qorsheeyo iyo diyaarsanaa ay soo gudbin doono haddu ilaahay raali ka noqdo laakiin maalmaha hadda soo socdo ee weegan waxaan soo gabagabeynayaa haddu ilaahay raali ka noqdo magaalada Istanbul waxaan soo sameyn doonaa muqaalo badan oo Istanbul ku saabsan inta aanan soo bixin meelo badan oo aanan tagin aan rabaa haddii inaan tago oo aad intu si doonaa adinkane heer Muqdisho ama wadadka kale ee muqaalka daawanaya magaalada aanan joogin maxaa jeceshiin wadankiina ka aragtaan dhanka commentiga ugu la wadaaga maxaa qorsheynaysaan adiga muqaalka daawanaya ee sanadka 2023 wax safar ah miyaa ku qorsheysano magaalada hadda aad joogtid inaad ka tagtid oo magaalo kale aad tagtid wadanka aad joogtid inaad ka tagtid wadan kale aad tagtid yaacna qorsheynaysaa kuugu jira sometimes qofka binaadka iska baahan yahay inuu safar iska galo juu iska qaato maskaxda fresh ka soo dhigo sababtoo ah maskaxda binaadanka way iska mashquul badan tahay waxyaabo badan baa qofka binaadanka la xariiro ma soo koobi karnay ilaahay sanadkan oo dhiga sanad wanaagsan sanadkan ya cirtay samee wax badan sadkay gala tagay kisagooti dadka kale hees kale tahay xasuub xasuub sanadka cusub taas horta aan dhigaysano taas rabaa inaan iska soo duubo TikTok aad ku soo duubaa ayadaba loo fan saaray si TikTok aad ku soo duubaa tan aad dhigaystay sida fasaxbu sanadkii hore bedelay xaqiiqda baadaade noqo wala baqul sanadii hore bilaabme kada kadigo bilaabme bedelay baradiyo nonoko nonoko kada markaas si baxaysana mid barwaaqo reebo buuq iyo aan lahayn abuu ilaahay ka dhigo yaani sanadkan mid aan buuq lahayn ilaahay nooga dhigo dhamaan asxaabta qaaligaana waxa idin leeyahay sanad wacan wanaagsan hawshana ma shaka bilaawdanta aad bay salaamaya wallahi adinka